إلى قدري لين مارتا أنت سوسنا أسكتيون أو مارتا مانتا مكان كيسي أغرق أو مارتا الحمد لله وكل واسي إنه مانتا دبلو بيان دلني على مشي وعمل مارتا أو فريسم يحافظ وحبال دون اللي مارتا غور كلا لوسيا اللي هي إلى قدري قار كم إذا أهل هذا دتك كواسن قبورها مع النور تريديشو أكويا لا دولت كمجال هذا مقدشو ayaa bilaabay in ay kala baxaan qabuurahaasi eheladooda ku aasan arrinkan oo dhowr jeer oo hore soo noqnoqday isla markaana reer macallin nuur ay hore u sheegeen in dhulkaasi ay hore u waqafeen ayaa la ogeyn sababaha rasmiga ah ee markale soo celiyay in xilligan ay dadku kala baxaan eheladooda meesha ugu aasan mid ka mid ah ehelada ayaa inoo sheegay ay dadweynihii ayaa bilaabnay oo dadka qaar ah bilaabay cabsida markay reer macallin nuur inkastoo ay dhayn qabrida dhagxan ku wareejineyna sida aan dadka maqla waay marka reer macallin nuur qofkii la baxayna hadda ma heesano qofkii maaragtay oo ugu la baxayna ma heesano qofkii oo ugu jiraanay lama heesanay dhayn marka aabeen waqaf oo ka dhigay dhayn reer macallin nuur sida ay sheegeen ehelada qaar oo diiday in magacyadooda la xuso sababo amni awgeed ayaa noo sheegay in ay jiraan lacag laga qaado qofka la baxayo meedka qabuurahan macallin nuur ee ku yaala dowladka magaalada muqdisho gaar ahaan dareedisho ayaa ahaa goobaha ugu badan ee lagu aasi jiray inta badan dadka ku geeriyooda gudaha magaalada muqdisho shirkadda beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir Jubaland Hirshabelle iyo koonfur galbeed Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmada ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airport-ka Aden Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.